haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro mobeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey senator muuse suudi yale xoog u dhiga dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina la yaaba dhaqanka ee ku wado maamul goboleedyada hawada islamarkaasina waxa ay tiri waxa uu yidhi weligay ma arkin weli diyaarad hawada ku jirta in la celiyo islamarkaasina lagu amro farmaajo ka horma la arkin ayuu yidhi taasina waa wax aan la fila karin ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee colaa sidoo kale warar kale xiiso badan ayaa noo soo socdo haddii aan qodobka ugu horeeyo senator muuse suudi yale oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare uguna aftahansan ee golaha ku jira ayaa ku dhaliilay dowladda dhexe ee soomaaliya xayiraadda inta badan lasoo saaro diyaaradaha aada qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka islamarkaasina u adeegsanayso shaksiyaad islamarkaasina kharashkii kasoo gala garoonka diyaaradaha ama diyaaradaha hawada ee markaasina si gaar ah maamulada ay u kala eexato waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha duulista rayidka ah ay noqoto mid madax bannaan oo aysan deegaan waxa uu yidhi oo aysan deegaanmaynin ama shaksiyaad dano gaar leh aysan arrintaasi samaynin laakiin imanka ay samaynayaan arrintani dano gaar ah iyo shaksiyaad gaar ah loogu aanaynayo dowladda dhexe ee soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay si habooneyn ay u maareeyaan dhaqaalaha kasoo baxa hay-adaha duulista hawada soomaaliya oo maamulada aan loogu qaybin si siman islamarkaasina cadaalad loo samaynin senator muuse suudi yale xoog ayaa sidoo kale digniin culus u diray dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina sheegay inay daayaan kala eexashada maamul goboleedyada senator muuse suudi ayaa yidhi diyaaradaha hawada lagu celinayo dowladda ayaan ka aragnay islamarkaasina horey maysan u dhicin wixii hore hadalka xildhibaanka ayaa yimid xili shalay ay xildhibaanada golaha aqalka sare ay ansixiyeen sharciga duulista hawada soomaaliya islamarkaasina ku sheegay in duulistani lacagihii kasoo gala qarashaadkeedii aan marnaba lagu celin ama si saxa loo qaybinin si kastaba ha ahaatee dowladda nabad iyo nolol ayaa waxa uu ku eedeeyey inay musuq maasuq yihiin colaad ka jirta deegaano ka tirsan gobolka hiiraan oo lasoo afjaray daliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan colaad u dhexaysay laba maleeshiyo beeleed oo ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka hiiraan kuwaasoo kasoo kala jeeda degmooyinka beledweyne iyo matabaan ee gobolka hiiraan ayaa layidhi kulanka colaadda lagu soo afjaray oo lagu qabtay deegaanada matabaan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guudada 15aad ee taliska qaybta 21aad jeneraal mascuud maxamed warsame iyo odayaasha labada beelood labada maleeshiyood beeleed ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaanada duleedka ka ah degmada matabaan ee gobolka hiiraan waxaana dagaalkoodii ku ahaa mid ku bilowday dilal aanooyin qabiil ah taliska guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad jeneraal mascuud maxamed warsame ayaa sheegay in taliska ku mashquulsanaa xalka gaarista colaadda soo jiitamaysay in muddo ahaasaha ayan haddana xal waara laga gaaray islamarkaasina dhammaan la xaliyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay dhaqan gelin doonaan heshiisyadaasi iyagoo soo goobta ku kala qaatay magdhow diyo loo bixinayo dilalkii ay beelaha kala geysteen ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa xal laga gaaray islamarkaasina dadkii deegaanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey dhinaca kale xog qorshaha ciidanka ee la geeyey gedo iyo dhismaha jubbaland oo cusub islamarkaasina bu'aale laga dhisi rabo afgembiga axmed madowe lagu wado mar haddii afgembiga axmed madowe lagu wado islamarkaasina lasoo dhiso sidii qoorqoor oo kale waxaa halkaasi soo baxaya in madaxweyne farmaajo uu maamulka cusub u dhiso hadhow xildhibaanadii baarlamaanka federaalka soomaaliya ay u codayn lahay madaxda ama madaxweyne farmaajo uu halkaas soo saaro waxaa saasiya arrintaasi kasoo baxaya xog ay heshay warbaahinta qaar ee saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay damacsan tahay in ay doorasho ku qabato magaalada bu'aale ee xarunta jubbaland maadaama kismaayo ee jubbaland u tahay kumeelgaar islamarkaasina xarunta saxda ah ee maamulka dastuurka maamulka jubbaland ku qoran ay tahay bu'aale islamarkaasina halkaasi ay dowladda qabsatay sida uu ilo wareedi u sheegay dowladda ayaa damacsan in ciidan ay geyso xuduudda soomaaliya iyo kenya iyo jubbooyinka kadibna ay ciidanka etoobiya khabtaan gobolka jubbada dhexe si ay doorasho degdeg ah loogu qabto halkaasi qorshahaasi ayuu madaxweyne farmaajo maleegay islamarkaasina warqadahoodii waa wada haastaan dadka ku arrimahaasi ku shuqulka leh ciidanka lagu daabulayo gedo ayaa la sheegay in aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka balse ay ilaalin doonaan xuduudda dalka kenya si loo ilaaliyo faragelinta kenya kadibna loo qabto doorasho jubbaland taasi oo micnaheeda tahay kenya waxaa macquul ah ciidamo kenya daabacsan inay halkaasi kasoo tilaabaan islamarkaasina faragelin sameeyaan laakiin ciidankii laga daabulay muqdisho ayaa halkaasi loogu dhigayaa jidgooyo
madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda etoobiya kula heshiiyey qorshahani isla markaani ay suurtagal tahay in ay ka qayb qaataan ciidamada u dhashay dalka eritriya oo soo galaya soomaaliya horaantii isbuucidii lasoo dhaafay ee dalka eritriya marka uu tagay madaxweyne farmaajo halkaasi heshiis culus kulu soo galay maadaama iskaashigoodiina ay meesha ay ku jirto ciidamo laysla qaadan karo soomaaliya ayaa ciidamo geyn karta eritriya eritriya ayaa ciidamo keeni karta soomaaliya isla markaasina mishaar xooggan halkaasi ka qaadanaya sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ka hor bisha abriil ay dowladda qaban doonto jubbada dhexe kadib la qaban doono doorasho waxaana halkaasi lagu soo afjari doonaa waayihii axmed madoobe sida ay noo sheegeen ila wareegyo muhiim u ah oo dowladda soomaaliya ka tirsan isla markaasina sheegay in gebi ahaanba inta madaxweyne farmaajo xilka uu ka degay in halkaasi lagu soo gabangabay doono axmed madoobe maamulka cusub la dhisayne beesha caalamka mar haddii ay aqoonsato xildhibaanada halkaas kasoo bixi doonana ay yihiin gacan ku rimis isla markaasina farmaajo ay tahay inuu kursiga dib usii qaato ciidamada etoobiya ayaa la filayaa in ay ka baxaan saddex gobol midkood kuwaasi oo kale ah jubbada hoose gaar ahaan kismaayo gedo degmooyinka ka tirsan iyo gobolka bay gaar ahaan dinsoor oo masaafo aan fogeyn u jirta bu-aale isla markaasina tagayo meeshii loogu talagalay haddii ay dowladda soomaaliya qabato doorasho kale oo jubbaland ah isla markaana aqoonsi iyo taageero u hesho waxay u muuqataa in halkaasi looga soo gudbi halkaasi loogu soo gudbay waayihii maamul goboleedyada dalka inkastoo gebagaba uu waqtiga madaxweynaha soomaaliya ama dowladda federaalka soomaaliya ay tahay ugu harsan tahay in aada u yar islamarkaasina 10 bilood oo keliya ee ugu harsan tahay maamulka laga dhisayo jubbaland ayaa qorshihiisa yahay inuu soo xulo xildhibaanada federaalka ee 2020-ka taasi oo dowladda siinaysa awoodda soo xulista xildhibaanada ka imaanaya 4 maamul goboleed kuwaasi oo 3 kale ay yihiin galmudug hirshabeelle koonfur galbeed arrintani ayaa qayb ka ah qorshaha dib u doorashada farmaajo ama haddii aan si kale u dhahno isku dayga farmaajo ee sii haysashada kursiga 4 sano ee soo socoto isla markaasina uu doonayo in halkaasi oo waqtigu korarsado si kastaba ha ahaatee xiisadda waa washwash kenya iyo dowladda soomaaliya ciidamadeeda ee jooga baladxa waa isku fakanayaan dhinaca kale wasiir goodax bare oo qalqal geliyey xilka madaxweyne deni iyo xiisad uu ka dhex abuuray puntland isla markaasina iminka soo shaacbixiisa si weyn maamulka iyo waalidiinta ardayda iskuulka boosaaso public ayaa si furan raaligelin buuxda kaga bixiyay hadal oo sii deeyey cabdulaahi goodax bare wasiirka tacliinta ama iyo wasiirka waxbarashada hadalka kasoo yeeray qaar ka mid ah ardayda dugsiyada ayaa nuxurkiisu ahaa inay muhiim tahay in ay helaan shahaadada dugsiga sare ee dowladda federaalk soomaaliya waalidiinta iyo mas-uuliinta iskuulka ayaa sheegay in muuqaalka laga qabtay ardayda la jarjaray isla markaasina shaqsiyaad dano gaar leh ay arrintaasi sameeyeen kuna faafiyeen baraha bulshada ayaa layidhi sidoo kale maamulka oo tibaaxay in ardaydu xor u yihiin inay cabiraan fikirkooda ay caddeeyaan in mowqifkoodu yahay in ay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda maamulka puntland ayaa layidhi ardaygu wuxuu ku hadli karaa dibadda iskuulka kaasi oo mas-uul kama ahani mana ku hadli karo afka iskuulka waxaa caddaynaya inaysan jirin dacaayadaha laga faafiyo boosaaso public waa iskuulka boosaaso public ayuu yidhi mas-uul u hadlay si la mid ah ardayda iyo waalidiinta oo xusay in ay garab taagan yihiin maamulka ayaa daliilay warbaahintii baahaysay muuqaalkaasi ardaydii oo dalbanayay in wasiir goodax uu kasoo gaaray isla markaasina u baahay in shahaadada caalamiga ah ee hayaan dowladda federaalka soomaaliya puntland waa faraanti waana isku duubannahay meel baanu kasoo wada jeednaa ayay tiri mid ka mid ah waalidiintii saxaafaddii bannaanka ku wareysatay ardaydii waa qaldan tahay ayay tiri goodax bare iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ee soomaaliya ayaa xurguf siyaasadeed ay ka dhexayso puntland iyo ayaga ayaa ku eedeeyay in ay doonayaan burburinta nidaamka horumaray ee waxbarashada maamulkaasi isla markaasina marnaba la aqbali doonin wasiirka waxbarashada soomaaliya ayaa ku eedeeyey puntland in ay doonayaan burburinta nidaamka waxbarasho isla markaasina puntland aysan ahayn waddan madax bannaan ay ka mid noqon karto maamulka kale sida hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed sida imtixaanada u galeen inay usoo galaan si kastaba ha ahaatee xilka madaxweyne dani uu hayo ayaa qalqal galay maadaama iskuulladii dhammaantood imtixaanada iminka ay gelgelayaan hase ahaatee waxaa lagu eedeynayaa dowladda uu maamulo madaxweyne dani in ay ardayda u ogolaadaan inay imtixaanada walaalahood kale ay la qaataan isla markaasina shahaadada caalamiga muqdisho kasoo qaataan si kastaba ha ahaatee
arintaasi dhan ayay u tahay ardayda soomaaliyeed maadaama aysan soconaynin inuu shahaado kasoo qaato maamulka puntland islamarkaasna xamar u yimaado oo yidhaahdo waa in laysiiyo anig puntland aan kasoo qaatay laakiin dowladda sharcigeeda ayaa waxa ay tahay ardayga inuu imtixaanka dowladda si toos ugu fadhiisto kadibna shahaadada oo sidaasi ku helo halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media mardho waxaa inoo soo socdo warar xiiso badan islamarkaasna axmed madoobe ah gimbigiisii oo qarka u saaray